ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu kula kulmay wafdi ka socday ururka iskaashiga dalalka Islaamka. Wafdigaas oo magaalada caasimadda ee Muqdisho u soo gaaray inay qiimeeyaan sida ay uga qayb qaadan karaan gurmadka abaaraha. Faahfaahinta warkaasina waxa ay noo hayaa wariyaheena Axmed Cumar. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guleed ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda ururka iskaashiga Islaamka warkii bagacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano OIC kuwaasoo dalku u yimid ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha waxayna ka wada hadleen sidii ururka iskaashiga Islaamka ay ugu qayb qaadan lahaayeen abaaraha ka jira gobolada dalka Soomaaliya iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay abaartu saameysay loo caabin lahaa kulanka barku soo dhamaaday ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga Islaamka عبد الرساق سياد عبدي kulankii aan la qaadanay rasaar ku xigeenka waxa ku saabsanaa in soo dhaweeyay oo la fariistay isla markaana dhageystay wafdi ka yimid ururka iskaashiga Islaamka oo u yimid inay wax ka qabtaan amba ay dhaqaale badan u ururiyaan abaaraha ka taagan wadanka isla markaana ay ku soo casuumaan inuu ka noqdo xubin sharafeed amba qubad ka jeediyo kulanka Brito la dhacaya ee ku saabsan 70 ama 80 in 70 urur oo samafalo caalami ah oo soo imaanaya arintana soo dhaweeyay waanu aqbalay waanu ka qayb qaadan doonaa saas waxa fadhiga maanta la yeelay barnaamijka ku xigeenka Soomaaliya ayaa xubin muhiim ah ka ururka iskaashiga Islaamka Axmed Cumar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho